kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaana ahay abdicasaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a go-aankii dowladda soomaaliya ee ahaa in gebi ahaanba la xayiro duulimaadyada caalamiga ah ee kasoo degay garoonka diyuuradaha aadan cadde oo hirgalay guddoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliyeed oo sheegay in soo saaray amaro lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa howlaha cadaaladda muddo ku siman 15 cisho oo ka bilaabanayso 12-ka bishan guddiga soo xilista baarlamaanka labaad ee maamulka koonfur galbeed oo lagu dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland waxa uu sheegay in isaga iyo wafdi ballaaran ay muqdisho soo gaari doonaan goor dhow waxa uuna sheegay in wafdigaasi marka ay yimaadaan muqdisho ay fulin doonaan go-aanadii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee puntland ee lagu soo gabagabeeyey garoowe ciidamada booliiska magaalada gaalkacyana waxa ay fashiliyeen qarax laysku dayay in magaaladaasi laga fuliyo wasaaradda dhallinyarada sportiskana waxa ay sheegtay in muddo la hakiyay ciyaaraha gobolka banaadir qiimaha cabitaanka iyo khudaarta ayaa hadda waxaa laga dareemayaa suuqyada muqdisho qiimo aada u sareeyo waxaana loo tirinayaa xilli kuleelka oo lagu jiro maamulka galmudugna waxa uu kulan looga arrisamayay qaabka looga hortegi karo halista cudurka coronaviruska ku qabteen magaalada dhuuse mareeba qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doonteen u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle t v waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka waa hagaaka indhaawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle dowladda soomaaliya ayaa go-aanay dhowaan soo saartay waxa ay gebi ahaanba ay ku xayirtay duulimaadyada caalamiga ah ee ka yimaada dalalka caalamka kuwa oo kasoo dega garoonka diyuuradaha aadan cadde go-aanka dowladda ee ku saabsanaa joojinta duulimaadyadaasi diyaaradaha dalka imaanaya ayaa si rasmi ah u dhaqan galay waxaa maanta si rasmi u dhaqan galay go-aanka dowladda soomaaliya ka qaada duulimaadyadii caalamiga ah imaan jiray dalka soomaaliya kadib faafitaanka cudurka coronaviruska oo qayb ahaan laga helay dalal diriska la ah soomaaliya go-aankan kasoo baxay dowladda soomaaliya ayaa dhigaya muddo 15 cisho ah aanay wax diyaarad caalami ah dalka imaan doonin sababo la xiriira ka hortagga cudurka coronavirus oo adduunka ku faafay kaas oo kumanaan ruux ay u dhinteen ma jirto duulimaad caalami ah oo kasoo degay garoonka diyuuradaha aadan cadde oo maalin walba ay soo caga dhigan jireen diyaarado ka yimaada dalal kala duwan caalamka ah inta badan dalalka adduunka ayaa joojiyay duulimaadyada caalamiga ah ee dalkooda si looga hortago cudurka ka dilaacay adduunka ee sida afmareenka ah u faafaya dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay waqti badan gelinayso sidii looga hortegi lahaa cudurka coronaviruska oo dalal badan soomaaliya saameyn ku yeeshay doona ilaa hadda soomaaliya laga helay hal kiiso ah muwaadin soomaali ah oo ka yimid dalka shiinaha abdicasaal guuleed shabeelle t v waa hagaaga indhaawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan eegno guddoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliya ayaa waa baashe yuusuf axmed ayaa waxa uu soo saaray amaro lagu xadidayo shaqada iyo dhaqdhaqaaqa howlaha cadaaladda muddo ku siman 15 cisho oo ka bilaabanaysa 12-ka bishan guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu sheegay in loo hakiyo arrimaha la xiriira halista iyo baqdinta laga qabo cudurka coronaviruska hadda waxaan la daawataan guddoomiyaha maxkamadda sare
قدومية باشا يوسف أحمد وعرماسي وارباهنتا وقواربي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحن مانتا سكوكين يدني أنا نذل وذاقنو قوامو لوغو تلقلي إن لغوهر تغو حنون كان أدون كسيدة دران وقفافية لوغو مقعدري كوفيد 19 كان دشا حنون كان فيروس كان كورونا فيروس سيدات كور هايسان الدنيا دو حرونتي فرب آنكو هيا حنون كاس وصي حاولية إن وقفافية الدنيا ده دل كان أنا لحقيتي كيسكي وقوهر هي مدو صدح معلومات كهورا runtii waxa waajib inaga wada saaran yahay dhamaanteen inaynu ka wada shaqeyno oo aynu wada guntano oo aynu gacmaha isku wada qabsano sidii aynu qaadi lahayn talaabo kasta oo aynu kaga hortageyno aynu kaga gaashaamayno isla markaana aynu muujino foojignaanta ugu sareysa aynu samayn karno waayo waxa dareensanahay ama aynu wada ognahay dalalkii naga awooda badnaa nidaamkooda caafimaadka u sareeyay duruftoodu maanta sida ay tahay taas darteed wax waajib weyn inaga saaran yahay inaynu hawshaasi u guntano guud ahaan ka wada shaqeynteeda iyo in gacmaha la isku wada qabsado iyadoo marka taas lagu xisaabtamayo isla markaana aanu tixgelinayna badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee uu garsoorku adeego ee maalin walba dacwadaha keensada ama ka qayb gala dhageysiga dacwadaha ka dhaca hoolalka kala duwan ee maxkamadaha oo runtii aan u aragnay inay tahay meelaha uu sida fudud uga faafi karo xanuunkaasi haddii uu dilaaco iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo howlaha ka hortag ay wasaaradda caafimaadku hagayso ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu xumaanta soo saaray go'aamadan kow waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 22-ka bisha 3-aad 2020 oo ku beegan maalinta sabtida haddii lahaydmo waxaa la hakiyay dhageysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta sabtida waxaa la hakiyay fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha muddaysan muddada u dhaxaysa 22-ka bisha 3-aad 2020 iyo 5-ta bisha 4-aad 2020 waxaa la hakiyay qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen dhammaan rafcaanada waqtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa waqti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani waxaa la hakiyay dhammaan kulamada shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaad ah saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiroodada dadka muddadaas loo soo xiro tuhunada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska iyadoo la raacayo hagista xafiiska xeralyaha guud ee qaranka waxaa la joojiyay booqashada dadweynaha ee xabsiyada dalka iyadoo xeraaliyaha guud ee qarankuna ka soo saari doono amar arrintaas lagu dhaqangelinayo garsoorka dalka waxaa la farayaa inay xogta ka qaataan wasaaradda caafimaadka una hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadku go'aankani wuxuu insha allahu tacaala dhaqangelayaa 22-ka bisha 3-aad 2020 iyadoo si joogto ah dib-u-eegis loogu samayn doono iyadoo lagu xisaabtamayo hadba duruufta markaasi lagu jiro go'aamadu waa intaas insha allahu tacaala waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inagana badbaadiyo dhammaanteen dadkana waxaan faraynaa oon ku wacyigelinaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh ka hortaga xanuunkan dhibka badan allana haynaga badbaadiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed oo ka warbixinayay howlaha cadaaladda iyo maxkamadaha oo muddo 15 cisho ah la hakiyey imika diyaan eegno baydhabo guddiga soo xulista baarlamaanka 2aad ee maamulka koonfur galbeed ayaa waxa ay soo saareen liiska xildhibaanada cusub ee maamulkaasi shir jaraa'id ee baydhabo ku qabteen guddiga ayaa waxa ka akhriyeen xildhibaanada cusub ee ka mid noqonayo liiska 2aad ee baarlamaanka maamulkaasi maanta waxaan ku dhawaaqaynaa oo aan shaacin doonaa 95 xildhibaan
oo sida dastuurka koonfur galbeed uu qabo sida ay qabto waxaan ku raadaa dastuurka federaalka Soomaaliya sida uu qabo habraaci ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha intaba iyo anagoo qaadanay taladii iyo tusaaladii iyo soo xulistii ay sameeyeen golaha odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya waxaan maanta ku dhawaaqaynaa 95 xildhibaan oo aan soo dhameystirnay xildhibaanada magacyadooda aan toos u galeynaa bismillaahi raxmaan raxiim nambarka koowaad cusmaan cabdi muuse oo sil ciisa cali isaaq cumar geeladle maxamed nuur maxamed geeladle aamine isaaq maxamed geeladle cabdisalaan cabdullaahi baasaay cormare ibraahim macalin cali laysaan maxamed ibraahim aadan laysaan maxamed nuur isaaq luwaay xasan ibraahim xasan luwaay doctor cabdirashiid maxamed nuur jilay jiroon xasan aadan cali jiroon ismaaciil axmed cabdullaahi eemid cabdullaahi isxaaq macalin wanjeel yuunis cabdiraxmaan maxamed laysaan bare aadan cabdi biimaal gaadsan shukri faarax cali luwaay cabdifataax maxamed cali wacdaan muxudiin xaaji cadow eyle aadan maxamed cusmaan gawaaweyn yuusuf cabdinuur suuri biimaal daa-uud abiikar nuur cabdullaahi biimaal sacad mustaf axmed iidow biimaal daa-uud aweys xuseen mucallim hintire madkeer mucallim aadan qoomaal maxamuud sheekh maaxi yuusuf biimaal ismiin cabdifataax cali axmed biimaal ismiin binti ibraahim cali biimaal dabrube iimaan cali cabdi jilible aadan cali sheekh jilible mukhtaar maxamed aadan ajuuraan irshaad maxamed aadan hadame maxamuud cabdi cali hadame mukhtaar maxamuud maxamed hadame cusmaan buule macalin hadame xasan maxamed cabdikariin gasaargude aadan macalin mustaf weelmuge maxamed cali xasan eelaay bishaaro cali nuur eelaay cabduqaadir xasan cabdiraxmaan jokar eelaay shamse maxamed yarow reer baraawe maxamed cusmaan xaaji cabdow jiido ibraahim cabdulle cabdi jiido ibraahim cabdi cabdiraxmaan jiido axmed madoobe nuunow dabare aamina cabdixafiid ibraahim dabare cusmaan nuur aadan dabare cabdimaalik ibraahim cabdulle jajaale cabdalla cali cabdi helede cabduqaadir ibraahim cabdullaahi iroole maxamed xasan maxamed wadalaan xasan cali nuur yalalle fawsiya cali xasan reer dumaal cali cabdullaahi sheekh cusmaan begadi maxamed yuusuf xasan begadi faadumo cali axmed ashraaf saalax sayid cali shariif nuur ashraaf diini sheekh xasan tuni nasro nuur cali haraaw mayow mustaf xasan shanta caleemo cabdullaahi cabdiraxmaan ibraahim sheekhaal gandarsha biibi xaaji buube tuni qaasim maxamed abuukar shanta caleemo xareedo ibraahim xuseen gare cabdullaahi mustaf aadan gare xasan maxamed guudow garwaale cabdifataax cali yuusuf disow shukri cumar maxamed abgaal reer mataan maxamed xuseen geedi ogaadeen aamino cumar abu macalin abaajibil saciid axmed cali cumar shanta caleemo maxamed nuur sheekh cadde geladi idris axmed yacquub geladi maxamed cabdiraxiin nuur gare sayid cali aadan xuseen carmo salmo sheekh xasan cabdullaahi hubeer mukhtaar maxamed mawliid hubeer cabdiwahaab salaad maxamuud yantaar xasan cabdinuur aadan albaro yantaar cabdi xasan cabdi macalin weyne sulaymaan shucayb cali macalin weyne cabdiqaadir maxamed cali hariin ibraahim xaaji xasan hariin cabdiraxmaan xaashi shirwac habargidir sacad
علي محمد علي مرنسد عبد الله حسن معلن ريرا وحسن محمد حسن محمد حسين حسن حوادله احمد بشير احمد قال جعل محمد احمد محمد شقال جزيره ابشر ديري النور مريحان عبد الناصر عبد النور قال هارين عثمان محمد قارنه اوغادين احمد شيخ محمد اوغادين نور الدين محمد عبدو عرب صومالي علي سعيد فقي تني احلام عمر محمد لبي تبنك كوفي شن ايو سغاشن حلدبان او ان مددان كو جيرني سو خليتان كودا هلكاس اي كو اغيين او بالله تو وهكذا كان دا وديا لولو حد دا ونسان برامج كات درا دا شبه لا قيبي هي سيد حين فوق ديشرنا يمك هديانا إنه بودلان بدو حينها دولة قبلة كبودلان سعيد عبد الله داني أي وحى وشجعي إن سجعي وفدي وهو جامين يو إت إيمان دونان مقالة مقدشو هذا الكان أي وحى وقدم بيك كدي مركي كلا ودا تشي لغاه اسمه أيها بودلان أسد حمالين كسعدي قرو لجوسو قبل قبل يسر مركان يكوشرين إن بدو حينها maamulka budlaan u yimaado magaalada muqdisho si loo sii amba qaado wada hadalada dhinaca dib u heshiisiinta ee u dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi budlaan oo tabashooyin ay jireen hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ka jeediyay kadib kulan ay maanta golaha wasiirada ee maamulka budlaan ay ku yeesheen garowe dhinaca kale golaha wasiirada ee maamulkaas ayaa waxa ay ka hadleen arrimihii ugu dambeeyay ee xaaladda cudurka coronaviruska kulankaasi markii soo idlaaday madaxweynaha maamulkaasi budlaan ayaa warbaahinta kula hadlay garoobe waxa uuna ka hadlay socdaalka la filayo dhawaan inuu ku soo gaaro muqdisho iyo waliba waxyaabaha kale ee kulankooda daarna bismillaahir rahmaan rahiim maanta oo bisha ahayd 19ka bisha 3aad 2020ka waxa sidi caadada ahayd noo qabsoontay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahayd la qaban jiray shirkan oo ka duwanaa kuwii hore waxa ka soo qayb galay gudoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka shirkan oo muhiimadiisu ajendiyaashiisu ahayn laba qodobo ugu waaweyn in xukuumadda iyo golahayada fulinta ee gobolada iyo degmooyinka iyagoo wada jira ay si midaysan uga doodaan go'aanadii ka soo baxay shirweynihii wada tashiga ee Puntland kadibna iyo qodobka labaad oo ku saabsanaa xanuunka coronaviruska ama COVID-19 ee waayadan dambe ku fidaaya dunida runtii labada ajendood waxa ay wada qayb qaateen wasiirada iyo golayaasha fulinta ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmo maadaama uu ahaa laba qodob oo heer state ah si midaysan ayaa loo lafa guray waxaa goluhu isku raacay dhammaan in la soo dhaweeyo go'aanadii ka soo baxay shirkii wada tashiga ee ku qabsoomay 15kii ilaa 17kii magaalada Garoowe shirkaas oo runtii ahaa shir taariikhi ah waxa goluhu si midaysan isugu raacay inuu dhammaan qodobadii halkaa ka soo baxay uu wada qaatay aqbalay xukuumad ahaana ay go'aansadeen in ay baaqaas loo soo jeediyey inay si midaysan u wada fulayaan u fuliyaan heer degmo heer gobol iyo heer dowlad dhexba runtii sharaf weyn ayay noo ahayd inuu shirka qabsoomo waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay waxaan uga mahadcelinaynaa golayaasha dowladda kale sida golaha baarlamaanka golaha garsoorka golayaasha heer federaal ee Puntland u matala ee golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo golaha aqalka sare iyo dhammaan ergooyinka ka yimid gobolada siyaasiyiintii waxgaradkii haweenkii dhalinyaradii iyo ismadii oo lafdhabar u ahaa waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen
دراين كفيعن اي وقيب قاتين مدودو شركة سعودية وان عاجز كلاهين سيدا يدودها وحتركا لأغرد يبتين سيدا اللوسو أروريي وحي كسو بحا شركة رنتي وحوها شر تاريخ وآه بنتلان وحونا قيلين يا حكومة دا اي الدولة دا بنتلان اي ديق عصب و اي ربان ان اي كجبا كينان وحا اي دادكودو اي تبانا يان وحان سيقارا هوستا او حريقني قو آمادي كسو بحاي او قمهيم سنايين إلالينتا من نمدى الصوماليات دي دول إيا دادبا سيدو كلاهت إلالينتا من نمدى بنتلان دول إيا داد إيا حدود با وحان آدو قمهاد علينا بلان نقاادي أنها داننا هاي حكومة دا إنان خشاقي نوان ربطان كبلشادة يدا ربطان كبلشادة إيا باقو دا أيا سلدقو آه قرشياش الدولد إيا خشاقي ندو توحان الرجينا إن دولد لغرد دهان دونو أنو قود جرنا إسباد الكاس مددا حليت كنور ديمان كود دالي دونا تبشدو دا ينان انتي آن غارنو آن وحكا قبرنو وحي آن تبرينو ديدي قضبادا سيدا آت كاللو هر دول استاغي وكو سابسانا إرقلين تا ندام كد مقراضية دا سوغد دا أمنيغا آت كاين تا من نمدا قود يو وحكا قبض كاباياش دا قالة دالكو أبيا هاي هاي أهرومار كا قيب كا قادنا انتاس با وحان رجينينا إنان سموغ له وحوا قبض دو qodobka labaad oo shirka ka soo baxay marka laga tago kan ku aadan Puntland wuxuu ahaa qodobka ku saabsan midnimada Soomaaliya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya ee runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda u soo jeediyay in gogol labadeed la qabto in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro inay dowladda Puntland ay gogol dikto garowe waan aqbalnay horena waan u aqbalnay haddana waxaan ku calaalinaynaa anaga golaha ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno waxaan sidoo kale goluhu isla gartay ina aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo aan ku tagno caasimada dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda Soomaaliyeed si aan gogol xaar ugu sameeyno inay gogoshaas mira dhasho laga soo qayb galo lagu booriyo in marxaladan Soomaaliya waxay dadka ka sugeyso ay laga helo waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wada tashiga ee Puntland ee u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho hadii Ilaahay idan ka dhigo waan ku rajo weynahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba karan doonin diyaarna u nahay inaan kaalinta nagaga aadan sidii horeba aan ugu noloogu bartay inaan kaalinteena qaadano waxaan rajaynaynaa adkeynta midnimada Soomaaliyeed hirgelinta nidaamka federaalka iyo hor u socodka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan sidoo kaleeto cid walba oo deegaanada kaleeto iyo maamulada kaleeto ee Soomaaliya ugu baaqayna iyagana in ay Puntland wadada ay martay oo ah wada tashiga oo aan cidna laga saarin talada in la wada qaato dalka Soomaaliya dadkiisoo dhan buu u baahan yahay mid xukuumadaha ku jira mid golayaasha baarlamaanada ku jira iyo waxgaradka kaleeti ee aan ku jirin maxaa yeelay siyaasiyiintu xilka nimba mar buu hayaa kuwa hadda jooga kuwa ku jirijiray kuwa imaan doona marka waxaan rajaynaynaa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed inaan cidna bannaanka laga dhigin dadkuna ay wada sinnaadaan lagana faa'iideysto awoodahooda kala jira iyadoo ay hoggaaminayaan hay'adaha dastuuriga ay dadku doorteen oo sharciga u leh inay hoggaaminta dalka iyagu leeyihiin iyagoo lagu haysan annagoona lagu haysan haddaan reer Puntland nahay mandate-keen uu yahay ayaa haddana si aan u ilaalino midnimada iyo wada jirka shirkan u qabarnay talooyinkooda u dhageysanayna wixii naga maqnaana aan rajaynaynaa inaan ka faa'iidno wax badan baan ka faa'iidnay oo ugu muhiimsan tahay dareenka saxda ah ee deegaanada ka jirta wax badan oo ku farxnay baan aragnay dhaliilo badan oo aan leenahay baan aragnay waxaan diyaar u nahay wixii dhaliilana inaan toosino wixii wanaaga hore u jirana si adkayno horena u sii socono waan rajaynaynaa in shirka ay gogosha Soomaali uu ugu baaqay shirweynuhu xukuumadana uu igmaday inaan hadaan xukuumad ahaan nahay in aan kaalintaas qaadan doono si dhabana aan u geli doono dhawaana aan arrintaas iyo kala soo tashan doono waqtiga ku habboon iyo sida uu habboon iyo sida uu noqon doono dadka talada nala wadaago ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah qodobka labaad oo shirka baanta looga hadlay wuxuu ahaa
حنون كان آد أفضي دونك وحن مرك وهو الرئيس إله وما هنقلنا مددي شركة نو سعودي وعبسي بدن لقى موجينا يسكو إيمان تيا يودتك أنت على جنس كوي ما دان إنه إلهي ونو يسري وحل شركة ونور دم هذا حنون كاسي سومالي سوغارين خاصة بنتلان سوغارين إلهي بقى مهديسه مددي شركو مالنتي وقبل قبل النوع ها يا حل حاله لقى الشيء قبل مقالة مقدسه ويجب أن أعد له حددي المال كهبون لغو هاي قفكا سي اسم أفيدن وحان رجوين كقبنا إن حالة هاس حالة داس يكو إكاهت الصومالي أو إسم حالة كالدين ما دابا الصومالي أي لا دا حدود دير وفران المارك في إسكو صعود كجيس كأفريكا أو بلاري هاي وحوال بان أي دعي كران دادك الصوماليين أيهين داد deegaanka kala duwan iyo dawladaha kala duwan ku dhex jira khaasatan dawladda Kenya iyo Ethiopia oo labadaba runtii dad Soomaali wax ka deegan oo labadaba xaalada laga helay waxaan runtii xukuumadu garowsatay marxaladan inay tahay in go'aan rasmi ah laga qaato arrimahaas wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhamaan goobaha waxbarashada oo ugu horeeya dugsi quraanada dugsiyada wax lagu bartay hoose dhexe iyo sare iyo jaamacadaha muddo laba isbuuc la hakiyo iyadoo la ilaalinayo saxada iyo caafimaadka dadka reer Puntland waxa sidoo kale to dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhamaan isku imaadiyada dhici karo ama xafladaha sababi kara in dad badan isku imaadaan kuwa guurka iyo kuwa faraxa iyo kuwa kasta oo sameys mi karo waxa hay'adaha dawladda iyo hay'adaha madaxa banaana jooga la faraya inaysan qaban karin wax shirar ah iyo seminaro ku aadan marxaladda labada wiig ah sidoo kale waxa loogu baaqayaa in goobaha lagu cibaadeeyo masaajidada aan loo yareeyo dadka badan ee ku wada tukanaya oo ay runtii marxaladan dadka intiisa badan ay ku sugnadaan guryahooda iyo meelo inta badan dadka ka fog si aysan suuragal ugu noqon inay xaalad qaadaan maxaa yeelay aad bay u adag tahay nidaamkeena caafimaad iyo ka jawaabida hadii xaaladahaas kale yimaadaan marka waxaan u baahanahay ka hortag inaan aad u xoojino waxa sidoo kale xarumaha dawladda dadka ka shaqeeya la faraya in ay iyaguna aad u yareeyaan dadka dawladda shaqooyinka ay u qabanayaan imaanshahooda iyo xiriirkooda la koobo goobaha shaqada aan lagama maarmaanka inta ah intii suuragal ah inay meelo kale dhaadheer ku shaqeeyaan si loo yareeyo in uu dhaco xaalad noocaas oo kale ta ah. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa in loo dhaganuglaan doono guddiga dawladdu u xilsaartay arrimahaas oo iyaguna soo jeedin doono qodobada muhiimka intaa ka sii ah. Guddigaas uu madax u yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaa la qaaday tallaabooyin muddadan u dambeysaba waxaa la sameeyay goobo haddii dad wax lagu arko lagu karantiilo waxaa la sameeyay qaybo khaasatan meelaha dalka laga soo galo waxaa aad loo xoojinayaa dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka in intii suuragal ah la xakameeyo si dhab ah qaybaha kale ee dawladda iyo bulshaduba ay ula shaqeeyaan waxaan rajo weyn ka qabnaa Ilaahay idankiis in xanuunkaas uu Ilaahay nahareer mariyo noogu maaragtay naxariisto tabardarrada aan leenahay runtii aad u hooseysa imkaniyaadkeenu aad u xadidan waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadka maaragtay ummada quudisa in ay ka taxadaraan sida adduunka ku socdo oo aad moodid isku socodkii aad inuu u yaraanayo in ay waxyaabaha quuta daruuriga ee dalka u baahan yahay loo helo istoogyo ku filan dadka haddii ay xaalad intaa ka sii adkaato waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu masaa'ibkaas uu nahareer mariyo waxaase dawladdu ay gashay guud ahaan dareen ah in ay qaadato dareen taxadar xoog leh waxaa la joojiyay dhammaan kulamada dawladdu ee leedahay laga bilaabo golayaasha wasiirada golayaasha wasaaradaha booqashooyinka wasaaradaha iyo goobaha kale ee dawladda waxaan aad ugu boorineynaa dad kasta oo aan rajaynaynaa inay dib u dhigtaan kulamadii noocaas ah waxaan aad uga cudurdaaranayaa anigoo madaxweynaha ah fursad qaali ah ayaa ahayd kulanka maanta lagu soo ururay halka
markuu shirku dhammaaday inaan dad fara badan oo waxtar leh oo waxgarad ah oo isnimad ugu muhiimsan yihiin oo dalka yimid in aan fursad fiican uga heli lahaa inaan si fiican fursad dahabi ahayd u wada sheekaysano. Laakiin xaaladdan jirta awgeed waxaan aad u rajaynaynaa in dadka oo dhan ay isla qaataan in aan yarayno xiriirka iyo contactiska abuuri kara. Hal xaalo oo abuurantay ayaa dhibaato keeni karta. Baqdintaas waxaana geliyay dowladihii naga xooga waaweynaa waxa ay sameynayaan. Markaa aragnay runtii aad baan cabsi noo gashay. Waxaan aragnay waddamadii horumarsanaa oo cidlo ah jidadkii, dadkii aysan shaqaynayn, xafiisyadii dowladda aan imaanayn, iskuulladii la imaanayn, guryihii aan laga soo baxayn. Marka annaguna weli waxaad moodaan inaan xaalad dabiiciya weli isaga noolnahay. Intii hore runtii ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, inta dambena waa ka rajaynaynaa inay waxaas dhicin. Laakiin taxadarkaas iyo taladaas guud oo dowladdu markay falanqayso waxay qaadatay dhammaan in laysbaro oo la xakameeyo nafta oo contactiska la yareeyo guryaha xataa marka la wada joogo, inkastoo guryaheennu ay maaragtay ay iska kookooban yihiin. Laakiin haddana in aada loogu dadaalo in space fiican la sameeyo. Ardada iskuullada laga xiray macnaheedu maaha inay goobo kaleeto isugu tagaan ay ku cayaaraan ay aadaan. Waxa weeye meel kasta caruurtana in guryaha lagu hayo. Iskuulka ma jiro markay noqoto yaysan makhaayadaha iyo cayaaraha iyo meelahaas aadid. Waalidka waxaan faraynaa inay caruurtooda guryaha ku haystaan oo aysan guryaha ka bixin oo ay xakameeyaan. Maxaa yeelay khatartan waa khatar dalalkii horumaray ay wax ka qaban waayeen. Sida xogta wasiirku uu noo sheegay, shalay oo keliya dalka Talyaaniga oo tiro 300 iyo ziyaado qof ah ayaa ku geeriyootay oo xanuunka u dhimatay. Geeridu runtii aad bay u kobcaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan taxadar badan muujino. Sidoo kaleeto dadka reer Puntland ee qurbaha jira waxaan ka codsanaynaa in safarada ay u soo gelayaan dadkooda iyo dalkooda inay hakiyaan inta marxaladan ay ku jiraan, oo annaguna aysan maaragtay, waayo xanuunkan inta ugu badan waxaa dalalka keenay waxa weeye waa hijro, usoo hijroonayo meelo kale laga keenayo. Sidoo kale dadka reer Puntland waxaan faraynaa iyaguna inay safarka joojiyaan sababo kasta oo jiro, wixii laga maarmi waayo mooyaane. Inaan safarada yarayno, inaan goobaha laysugu imaanaa yarayno, inaan guryaha ku sugnaano muddadaas wax weyn bay naga taraysaa ka hortagaca xanuunkan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland inay u dhagnuglaadaan tacliimaadka iyo wararka ka soo baxaya dowladdooda oo ka talinaysa maslaxadooda iyo caafimaadkooda. Aad baa u mahadsantii. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlayay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulankii golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, haddii aan eegno booliska koonfurta magaalada Galkacyo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabo qarxa oo ay soo qabteen. Taliska ciidanka magaalada Galkacyo ayaa warbaahinta jirjiraayeed ugu qabtay Galkacyo, waxayna ka hadleen qaabka howlgalka uu dhacay iyo weliba nooca uu ahaa waxyaabaha qarxa ay soo qabteen. Ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Galkacyo ee xarunta gobol Kamidu ayaa saaka soo qabtay jaakad nooca waxyaabaha qarxa ah, waxaana ciidamada ku soo wargeliyay dadka shacabka ah ee ku sugan goobta lagu qabtay jaakadaasi. Jeneraal Dhexe Qaasim Sheikh Doon Cali oo ah taliyaha booliska gobol Kamidu ayaa ka warbixiyay jaakadan iyo nooca ay tahay. Baashaan u jeedaan waa waxyaalaha qarxa, waa jaakad iyo qalabkii waxyaalaha qarxa. Waxyaalaha u jeedaan waa waxyaalihii qarxayay, fiilooyinkoodii iyo batarigoodii. Alaabtaas wixii lagu qarxinayay waa kuwaana lagu kala bedelahayo, rabo in lagu qarxiyo gacanta laga qarxinayay. Saaka ayaa waxaa loo yimid dadka shacabka oo magaalada sharafta badan leh. Waxay noo soo sheegeen waxyaalahan inay meel yaalin. Ciidanka booliiska ayaa waxa ku guuleystay inuu soo furfuro waxaas oo gacanta ku soo dhigo si aan loogu waxyeelayn dadka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Annaga guul bay noo tahay inaan qabanno iyo horumar aan gaarnay ee ciidanka booliisku ku guuleysto inuu qabto waxyaalaha noocaan oo kale taa. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Iscal ayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Galkacyo ugu baaqay in waxyaabahan oo kale marka ay arkaan ay ku soo wargeliyaan ciidamada booliska ee magaalada Galkacyo. Ciidanka booliska ee gobolka Mudug, gaar ahaan saraakiisha sharafta badan ee u dadaalay shacabkooda ee ka ilaaliyay waxyaalaha dhibaataynaya, hal iyo habeen u taagan waxaan leeyahay guuleysta
marka labaad waxaan dowladda federaalka iyo dowladda galmudug ka codsanaynaa in la dhiirsi geliyo booliiska, waayo ma haystaan qalab hadda ay wax ku baaraan, ma haystaan baabuur ay ku tagaan meeshay rabaan. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan jeclaan lahayn in loo helo tasiilaadkii gobolka mudug ee booliisku iska lahaa, waayo haddii aysan tasiilaad helin waxba ma qaban karaan. Maamulka galmudug kulan degdeg ah oo ay maanta ku yeesheen dhuusamareeb ayaa waxa ay kaga doodeen qaabka ugu habboon ee looga hortegi karo cudurka coronaviruska. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug raxmaan raxiim, wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliyayaasha xubnaha ka socda hay-adaha caalamiga ee UN-ta iyo bahda kale ee caafimaadka ee galmudug, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan bacdigeed, anta waa maalin taariikhiya, waa maalin aan iskugu nimid in dadkeenna aan ka wacyigelinno cudurkan dilaaga ee adduunka ku soo kordhay. Reer galmudug gaar ahaan waa markii ugu horreysay ee la abaabulo kulan saan oo kale ah oo looga arrinsanayo sidii looga hortegi lahaa cudurkaas iyo sidii mataqaanaa bulshada reer galmudug aan uga wacyigelin lahayn. Had waxay u sugnaatay alle bacdigeed wasaaradda caafimaadka oo hawshaan soo abaabushay. Run ahaantii wasaaradaha galmudug markii la fiiriyo waa wasaaradda labaad ee ugu aktifsan marka maaliyadda laga soo tago caafimaadka iyo waxbarashada laba iyo saddex galaya. Marka agaasimaha iyo bahdii wasaaradda waa u mahadcelinaya siday wasaaradda uga shaqaysiiyeen. Markaan duruucda u gudagalo, galmudug waxay leedahay xuduud dheer bay waxay leedahay waddankan dariska aan nahay Ethiopia. Markaan laba gobol nahay, galguduud iyo mudug, labada gobolba xuduuday la leeyihiin Ethiopia. Sidaa ka warhaysaanna, Ethiopia waxaa laga helay shan kays oo cudurkan coronavirus ah. Soomaaliduna way xuduudda aad bay isugu gudubtaa. Sidaa daraaddeed tallaabada koowaad ee aan qaadayna waxa weeye inaanu helno qalabkii howlahaas looga hortegayay si xuduudahaas pointiyada laga soo galo border pointiga, aan u dhigno tiim caafimaad iyo tiim amniga oo booliska ay ka mid yihiin, gaadiidleyda u kala goysta labada dhinac, in qof walba ka mid ah la baaro oo matar laga cabiro temperature-ka laga cabiro. Eraboorada galmudug waxay leedahay lix eraboor oo laga soo dego. Lixdaas eraboor waxaa sidoo kale u baahanaa inay tiimkii caafimaad ku diyaarsan yihiin, xarumihii karantiilka laga dhiso, lana iska hubiyo. Galmudug waa state aad u tabardaran oo hadda aasaasmaya. Haddii cudurkan Ilaahay nama soo gaarsiiyo una soo gaaro, dhib badan buu gaarsiinaya. Marka inaan feejignoonno oo aan sidaan uga hortegi karna uga hortagno waa muhiim. Halkan waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha galmudug oo run ahaantii kulankan aada u bogaadinayay, kuna baraarugsan waxyeelada cudurkan iyo sidii looga hortegi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu xiriir la sameeyey wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo madaxda federaalkaba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka ay galmudug ugu baahan tahay in hesho qalabkii looga hortegi lahaa cudurkan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahadcelinayaa sidaad isku soo xilqaanteen oo aad hawshan uga shaqaynaysaan. Sida wasiirku yiri, task force team inaanu sameyno, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha in mataqaanaa dhowr qof laiska soo xulo, tiim heegan ku jira oo garoomada xuduudaha xarumaha caafimaadka waxoo dhan mataqaanaa ka warqaba in aanu helno waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiima qalabkan BBE-da inaan isagana dadka ku wacyigelino in aad dadka ay u isticmaalaan, gacmaha ay saabuun ku dhaqdaan, wax walba looga hortegi karo cudurkan mataqaanaa looga hortago. Galmudug waxa ugu yaree u geystay waxa weeye inuu baajiyey xafladdii caleemasaarka oo dad badan ay sugayeen. Marka in mataqaanaa aanu ka taxadarno, Ilaahay diyaado, waa mahadsantihiin. Intaasan kusoo koobaya mas-uuliyiinta hay-adaha, maamulada isbitaalada, dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka galmudug, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay dhammaanteen inaan shirkan isugu nimaadno, annagoo ka jawaabeyna
xaaladda degdega ah ee dalkeenna iyo adduunkuba ogolay ee ku saabsan cudurka aadka u faafay dilaagana ah muxuu ahaayey coronavirus 2019 oo dhab ahaantii kumanaan dilay, kumanaan ay isbitaalada ugu jiraan, kumanaanna ay riski ugu jiraan inay cudurka qaadaan, kuwana kumanaan kalena ay cudurkii qabaan oo aan weli calaamadihii ka soo bixin. Waa arrin caalami ah oo muxuu ahaayey lagu tilmaamay public health concern of international muxuu ahaa concern ah oo yani worldwide pandemic noqday, already lagu dhawaaqay inuu pandemic yahay. Border to border, country to country, within country, meel walba ayuu ku faafay. Case-ka ugu horreeyay waxaad ogtihiin in la report gareeyay wasaaradda caafimaadka federaalka, ay confirm gareeyeen in laga helay dalka Soomaaliya. Taas macnaheedu waxa uu kama dhigna Muqdisho laga helay, Muqdisho laga helay kama dhigna, waxay ka dhigan tahay iyadoo Dhuusamareeb laga helay, iyadoo laga helay Garoowe, iyadoo laga helay Baydhabo, iyadoo laga helay Kismaayo, iyadoo laga helay Hargeysa, dhammaan macnaha hal kees haddii Soomaaliya laga helay macnaheedu outbreak waay. Cudurka noocaan oo kale markuu yahay outbreak, Soomaaliya hadda macnaha kama dilaaca qofna ma dhihi karo. Hal kees oo la helo oo cudurka noocaas oo kale outbreak waay, yacni already waa ka dilaacay Soomaaliya. Dad badanaa riski ugu jira, dad badanaa safar ka yimid, dad badanaa contacti sameeyey. Waxaan maanta isugu nimid marka mas-uuliyadaana wada saaran, qof walba meesha uu joogo mas-uuliyada ka saaran. Haddana waxaana saaran mas-uuliyad guud oo muxuu ahay ku saabsan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer galmudug caafimaadkeeda. Annagoo kaashanayna wasaaradaheenna federaal iyo heer dowlad goboleed, ma aha wax wasaaradda caafimaad keliya ay qaban karto, ma aha wax wasaaradda waxbarashada keliya ay qaban karto, ma aha wax wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaay dowlista hawada ay qaban karto. Waa wax u baahan inaan dhammaanteen ka midowno wasaaradda caafimaadka liidka ah, laakiin keligeed ma ahan, keligeedna ma qaban karto, mana qaban doonto. Laakiin hoggaanka iyo iskuduuga iyo tababaradii iyo shaqadii qabashadeedii ayay u diyaar tahay wasaaradda caafimaadka inay hormuud ka noqoto haddii la yidhaahdo. Awooddiina ayaa maanta muxuu ahaayey baahida waxaa keenay hay-adaha ka shaqeeya adeega caafimaadka, wasaaradaha dhammaan, qof walba qusoysa dhaqaatiirta, kuwa muxuu ahaa wasaaradda ka tirsan iyo kuwa muxuu ahaa ka tirsan ururka dhaqaatiirta, dhammaan intaba waxaan meeshaan isugu wacnay baahi loo qabo awooddooda, baahi loo qabo cilmigooda, baahi loo qabo contribution ay ku sameeyaan shaqada rabo in la qabto haddii la yidhaahdo maalmaha soo socota. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka koowaad oon mar walba Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga xadido. Tabarteed ma lihin, awooddeed ma lihin, dal ahaan, guud ahaan, gaar ahaan state ahaan, meel walba la tago tabarti loogu talagalay ma lihin. Waad ogtihiin adduunka cabaadka uu marayo, meelaha uu marayo adduun dhammaa xirmay, dalal badan oo naga waaweyna xirmay, wadooyinkii qofna uusan taagnayn, guryihii ku xiran, kaamirooyin laga fiirsanaa leeyahay maxaad saaka u baxday, tala soo waco, halkaas adduunkii marayaa. Yowma yafiru almar'u min akhihi, maleysa qof walba qofkii hargab yaranta ku dhaca qufaca, in la yidhi hebelaa qufacay, meel halisaa la marayaa. Airborka Muqdisho aan shalay ka soo baxayay, nin maski u xiran yahay wuxuu yidhi wallaahi wax yar kadib qandha ay qabanaysa, wax yar kadib qandha ay qabanaysa, oo dha iska ii qabanaysa. Qandha ma haysa ninka, laakiin nafsiyan ay qandha u haysaa. Qofkii muxuu ahaaye hindisa, qofkii qufaca, waa waxyaala dabiiciya oo muxuu ahaa qofka caafimaadkiisa ka mid inuu hindisa qofka. Marka qofkii hindisaba wuxuu leeyahay qandha ay qabanaysa, markii qof hindisaba qandha ay qabanaysa, halkaasaa la marayaa. Marka horta marka wada inay Ilaahay tala saarano, dadaalna la nimaadno. Wax Ilaahay soo garab mara kuguma dhacayaan, laakiin dadaala lagaa rabaa. Tawaakul lama raba, waxaa rabaa tawakul. Tawakulku waa inaad waxna qabato, Ilaahayna tala saarato. Laakiin totali inaad tiraa macnaha wax walba guriga igu imaanayaan ma imaanayso. Maanta marka waxaan isugu nimid in aan awooddeenna ku midayno, isuna geyno iyadoo wasaaradda caafimaadka hogaaminaysa arrintaas, inaan ku midayno maskaxdeenna iyo aqoonteenna iyo wixii aan soo baranay maantaana loo baahan yahay. Maanta maalin naloo kaga baahi badan yahay ma jirto. Wixii aan soo baranay iyo wax aan naqaan iyo khibradda aan leenahay iyo awooddaan haysano, maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Ama galmudug uga baahi badan tahay, ama Soomaaliya guud ahaan uga baahi badan tahay. Dhab ahaantii wasaaradda caafimaadka federaalka aad ayaan uga mahad celinaynaa inay leadership wanaagsan iyo hoggaan ay wadaan, oo dadaal dee intii tabar oo dalka uu leeyahay ay wadaan. Supply-ga muxuu ahaayey loogu talagalay maamul goboleedyadana mar dhow ay soo gaari doonaan, oo arrintan lagu baari lahaa. Arrinta baaritaanka aan ka hadlayno oo la rabo in la kala hubiyo waxa weeyaan
dad badan waxay weeystaan in taysta arintan ku saabsan lagu baari karo dalka gudis waxa la cabirayo airportada la taageeyay waa temperature-kaaga in la cabiro heer kulkaaga si shaki u bilaawdo si shaki u bilaawdo qofkan dadka goos looga saaro temperature-kiisa in la cabiro waxa la hayo waa intaas laakiin South Africa ugu sokeysa si sax in loo baaro case-kan macnaha area-da noo dhow anaga taas marka dadkii macnaha qalabkii wax baalka lagu baaraayo meeriya la iskaaliyay marka kiisan lagu dhahay waa temperature qofka la taabanayo waa kan kala soo lama taabto kalxanta iyo laga mageliyo carabka iyo muxuu ahaa rectal-ka kan waa mid aad qofka taabanayno just inta ku taagtid oo temperature-ka kuu sheegaa marka haddii qofkan temperature-kiisu 38 iyo uu marayo ka badan macnaheedu qofkan waa qof laga shakin karo qof safar ka yimid ama diyaarad ka degaan uu yahay muxuu ahaa qofkaas gooni in loo bixiyo karantiin lagu sameeyo sababtoo lama hubo inuu case yahay weli kadibna baaritaan laga qaado haddii muxuu ahaa shakiga uu sii bato calaamadihii ay siyaadaan taas marka waxaan rabnaa in dhammaanteen aan bulshada ku faafino in waxa la baaraa uusan ahayn cudurkii la baaraaye haddii qofka qandho laga helo macnaheeduna aysan ahayn in cudurkii laga helay yacni shalay waxaa la faafinayaa macluumaad ku saabsan qof dig feer yimid oo qandho lahaa in muxuu ahaa qandhadii markii lagu arkaba la yidhi wuxuu qabaa corona virus uu qabaa marka macnaheedu taas maaha diagnoska intaas leeg wasaaradda caafimaadkuna ma gaari karto qof soomaali joogaana ma gaari karo waa in sambal inta laga qaado la diro marka shirkeenna waxaa kow ka ah horta message inuu ka bilowdo oo dhammaanteen aan qaadno messageka bara bulshaan isticmaalnaa qof walba 5,000 ku xiran facebookiisa ugu yar 5,000 u qaadaa dad badan oo kamida uu buuxaa facebookgooda 5,000 messagekii gaaraa wuxuu gaarayaa qofka ugu yar 10 qof aa gurcidooda ku nool oo gaarsiinaya kusii dhufo qof walba marka ummadda inteeda badan waxaa lagu gaari karaa wax aan isticmaalno oo facebooka waxaad ogtihiin caawa wax yar haddii lasoo dhigo qof aan ehelin naguma jiro qof walba uu arkaa wax yar haddii caawa lasoo dhigo qof walba uu arkaa sidaasoo kalaa fariinteennana loo arkayaa oy u gudbaysaa yaan la fududeysan fariimaha wasaaradda caafimaadka hormuud ka noqon doonta haddii la yidhaah oo la diyaarin doono dhakhaatiirta iyo ay ka shaqaynayaan waxaa la rabaa qof walba inuu gaarsiiyo mas-uuliyaddaas uu qaado waxaa la marin doonaa tv-yada waxaa la marin doonaa idaacadaha haddii alla yidhaah waxaa la dhisi doonaa komitiyo oo arrintaas muxuu ahaaye ka tala bixiya ka shaqeeya oo dhakhaatiirta muxuu ahaa khibradda u leh iyo kuwa wasaaradda ka tirsan iyo dhammaan team ay wasaaraddu dhisi doonto haddii alla yidhaah arrimahaas ka shaqeyn doona markii qalabkii waxaad ogtihiin qalab waxaa jira oo temperature-ka iyo lagu cabiro oon ka hadlayna hadda oo shakiga uu ka bilowdo waxaan ka baqaynay oo culeysa noogu badan oo ahaa usbuuca dhalanaya oo ay ahayd xaflad weyn inay qabsanto 1,000 qof lasuu keenayay culayskeenna ugu badan taasu ahaa waxaa ku mahadsan oo sharaf iyo karaamo ku leh madaxdeenna oo dhab ahaantii qaatay talooyinkii muxuu ahaa caafimaadka ku saabsanaa in dad intaas le-eg xilligan emergency-ga lagu jiro dalkiiba muxuu ahaa baanka la saaray inaan laysu keeni karin oo ay tahay halis kale oo kusii faafaysa galmudug sababtoo dadku meelo kala duwanay ka imaanayaan dadka ugu yari hal usbuuc ka horay dalka soo galeen ama diyaaradaha xilliga xirmayaan soo galayaan kadib xafladda imaanayaan marka wax galmudug beri controli kartana maaha laakiin waa waxay ka hortegi karto prevention is better than cure marka xafladdaas dibaa loo dhigay xilli muxuu ahaay guddiga ay sheegi doonaan culayskaasaa jiray laakiin mar walba inaan diyaar garoono qalabkii qaahirow ka imaanayaa wuxuu ku maqan yahay muxuu ahaa imra soo wada haddii la yidhaahdo maamul goboleeda dhammaan loo qaybin doonaa annaga marka team waxaa la diyaariyey tababar sameeya oo muqdisho lagu soo tababaraya maamul goboleedana laisaga keenay teamkaas way soo laaban doonaan xarumaha dadka ka shaqeeya dad laga doortay oo dadka emergencygaas u istaagi doona ayaa la tababari doonaa iyo dhakhaatiirta si ay ugu diyaarsanaadaan response kastoo loo baahdo iyo tallaabo walba loo baahdo fuujirka soo socda haddii alla yidhaha arrimahaas waa sii socon doonaan shirkeena markaan muxuu ahaayey dhammaysanno oo qaybaha uu ka kooban yahay aan dhammaysanno haddii alla yidhaah qayb waxaan qaadan doonaa gruub gruub aan u kala baxayno oo contribution aan samaynayno sideed u aragtaa yacni qaabkeenuga hortegi karnaa waxaan u qaban karnaa maskaxdii maanta meeshaanay joogtaa maskaxdaan marka waxaa la rabaa inaan lisno isugu geyno inaan baber isu bedelno isugu geyno inay wax soo baxa oo dadka soo gaara ay noqdaan oo muxuu ahaayey wasaaradda iyo hay-adaha iyo wasaaradaha kale iyo intaba iyo dowladdu ay ka faa'iidaysato maskaxda maanta meeshaan isugu timid oo dhab ahaantii u timid inay u gargaaraan ummadda soomaaliyeed waa volunteership qof wasaaradda caafimaadka maanta waxa la qabanayo dadka kuwa tv-ga ka socda iyo kuwa wasaaradda ka socda iyo adinkuba gebigeen volunteer aad ku timideen qof bini aadan oo maanta wax ku bixinayo waxaan ma jirto waxaa loogu talagalay inaan isxilqaano
قف والباء وحي أسجأ وذا كي مسكح دي سكيني كرا يكي كاميرا كيني كرا يكي بور كيني كرا انت اللي سكينه أنا وذا استأجنو مسؤولية النصارى أو محوا هاي نهار تعالى أو أنا وجه اللي قرر سنكرم يعني واحد نقنا وزارة إيهاد وحي عفمات كشقين كرا مكو جو ودقية عفمات كلامك كرا عشان شقين كرا لكن إمرجنسي مركو هدو يمالو هيدينا فدومية الوزارة دينا فدومية القف المفدومية وإمرجنسي استيد اللي قلها يا مركو وإن لو ديار جرو أدي اللي يراهو أنت هسان ربي إنا مركو هراء شو أبديت قرينه فقرات كلام قلي دونا هدي اللي يراه برستيشن هلي دونا كدي من إنبوت كين هدي اللي يراهو قيمة هبلا أيام حربنا إنا لسنو بيبرس لقو قرا جروب جروب لا قرا ثلاث أسان أرورنا هدو مركو عن طرف تقرينه هدي اللي يراهو وجيت قوين وشركة وانتاس وهكاك عندها وضياء وليو حدا وانيسان برامج كاه ديرادة شبهل قضا بدا كله برامج كينا كوشيران وحاكم ميدا ويقوالو هاي ليسان تبابور ورطي ليسان بابور مليه دراس كله سومدو حوالا لسارة فاتا واه سومدو خطاو مطالام هاديا دا بابور كون ويدي ميل كرمت او عد ليسان لانت لانكو ميل كرمي لانكو انت كرمي ما هي آيه لكره waa baad leeyahay weydiin hebel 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 la dhahay meelkiin toosa leeyahay dadkiin aad weydiye walka tarha walka way ka tahay gile way ku daba galay horti leeyahay ka dhintaan kiin jeertay meel ka ku soo soo way siin sheego haya ama yaraado ama buuinaa baabuur leeyahay online by law lugu bilaaw saadan oo tuma ee shanta bilaata ma ka dareen rafo bilaahay idin mar badan siin sheegni hadal gaaban yahay hadal dheer siin ka sheegni madan wal harta kaay xaalad jeerta aawide mudoon aragne unuga yar oo tuman jirke ama tuma ila maad jisan jire oo baabuur wadaan aragne oo sheereen aan goobadaana saasa aawide ama nabad gelin madaxweynaha ninka sare ama nabad gelin meel ka soo qoyto hay'ado kale gadiisan way go'aanka deereen in baabuur oo leeyahay online by door kasoon dangan fado reer baydhooba oo ka saabsan amniga ka saabsan oo meel raas ka saabsan gaadiidka oo meel raas la ka isticmaalo baydhooba mas ko fargalbe meena halad amni daraadiye reer baydho wali eedin jeelina la ag jeelin ku aha ma dana goone ku aha in baawurtan goosadaan taargiilanka tala gale ogoonsiga dawladda madaas ku dhisan ee linkeed ee taargi ee lahaydi in ay qaadadaan kumad adkeedan oo halad amni booliska wala baawurtaas ee yirtimu shaabka wala boan idigaan bulshadaan idigaan saas daraadiye wala la ka shalbahay masalaska qabsada la ka amniga la ku soo wala kumada taargooyinka baawurka hadii taargi koonfur galbeena la ma safara man la musaafura madaas gudba wadadi mas deeganka madaas ka darsay mal ogaado kor taarga amel raayis Soomaali guud Soomaaliyan dhanta dadkan qaadaan Soomaali dhan ayaa asle laakin taarga koonfur galbeed localka taargidii wali fadaan inuu qaadadan reer baydhooba baawurka in laayna taarga xaalad amni kontroolada booliska rooga isgoosada rooga kontroolada roog dhamaan wali la nameel raayis dhaba ka qamna xaalad amni hata malka ogaado kor baawurka in gudba in magaalada rooga mal og wali fadaan in goosadan taarga koonfur galbeed terbaad wali fadaan ama amirta la siinin dhig nuglaadan qaadadan xaalad amni daraadiye suugnaasha daraadiye in gobolkan dhigilays la ogaado in qaadadan taarga koonfur galbeed baawurtu wada qaadan hadii aad hamiin magaaladan dhaagal wali dareemase boqolki shanga taarga wadad haano taarga budleenga wadadan haano taarga jubleenga wadadan haango taarga oo federaalka wadadan ma dareemo korta baawurta magaalada roo wal israas ee wal baawurtan dhamaantay wal waqti dhaw hagaaliya haliin taargi koonfur galbeed wada ku yiriin boqolkiiba shan wada wali lana reer baydhooba in amaamirtan dhiga nuglaadaan oo qaadadan meel raawi taarga ee la kubalaa geega taarigda oo tuman ishan ee baawurtan lahayna taargan laan in gala doon xaalad amni daraadiye elborg gudahan gal kor kontrooladan dhaafo kor oo la qabado doon oo booliska ma ila raas inuu shaqay amniga ka shaqay in baabur kula uu qoonsadaana taargaawa baabarkan geeg daraawl ko wada bar daraawl ko kala wada kor meero korna baabarku hiblo meero kor baabartan dhamaantii oo ma ila raas ee mad lagu qoonsado kor hibl baabarku shee meero kor wala uu qoonsadaana wali kumada taarga budle baabarku in wadana taarga budle wali ma qoonsadaana baabar dhanan dhaafa gudahan daawadayaal intaas ayaan jacna ku soo gabagabeeyay barnaamijka dirada shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka shabeelle TV waana kuma sentiin daawashada barnaamijkeena maskax